waa sharci daro in dadka layska soo xidho sida xoolaha lasoo xidxidho dabeetana hadhowna la ydhaa iska baxa xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday inay sharciga ilaaliyaan intii xidhnayd waa lasii daayy maanta intoodii badnayd xadhigga maalin walba joogtada ah ee lagula kacayo shacabka reer somalilan iyagoo aan dembigelin garaacista iyo jirdilka loo geysanayo nafwaaga qaarkood ay ku naf waayeen maalin walba layska laynayo gobolkii ragga hadaa maqasheen raggii ragaha waa kuwan halkaana way ka sii wadan doonaa dareenkoodainsha aa aagtideda waa aleedi waagii baryaba annaga waddanuu baanno waagii baryaba waddanaanunah xabsiguna axba naga badali maayo hadduu alla ka dhigo madheerana dee wanu soo baranna jaalka maen ma dheeraan ka soo baxnay marnaba laakiin annaga aragtideedii ma ma bedeli karo wax kaste iyo aragti kaste oo xusbigu uu qabo waanu qabnaa meel kasta oo la gelayana waannu gelaynaa halka inan الدكتور كي الله، أقول ده بدي سيد اللجوء بده مضحى. وأفتقدنيه، سكوت ريح اللي بعناك ترسل مدن ياشا على حواكيل هذا السمع لان يسدوا كلام مسؤولين صر سرا وكتر صن حسب جماعات كاه وضني، ويهو جاملي سو حقياه حقوق الإنسان كيا حسب قاسي مريم محمود درير. ayaa maanta booqasho ugu tegey dhallinyarod saddex iyo tobankii bishani noofembar laga soo xidhay magaalada buruc ee xarunta gobolka togdheer islamarkaana ku xidhnaa jeelka madheera wafdigu markii ay halkaa gaadheen waxay la kulmeen iyadoo la soo daayey afar iyo soddon ka mid a dhallinyaradaasi xidhxidhnayd waxaana xabsiga ku hadhay shan iyo toban ka mid a dhallinyaradaasi waxaana mas-uuliyiintai inay dhallinyaradaasi xidhxidhan gaadhsiiyeen agabyo kala duwan oo ay kaga gaashaamanayaan dhaxamaha dhacaya ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay xogayaha xuquuqiliisaanka ee xisbiga wadani

afar iyo soddon ka mid ah dhallinyaradii <muchas> maanta waa la sii daayey xoriyaddoodiibay dib u heleen halkan bay nala joogaan waxaa kaleoo iyadana hore loo sii daayey afar iyo toban qof oo ka mid ahaa iyaguna dhallinyarada la xidhay afar iyo tobankaasina ayaama ka horbay iyaguna xoriyaddoodii heleen waynu ku faraxsan yihin inay gobolkoodii ku laabteen waxaa hadda naga hadhay shan iyo toban xubnood oo inamaah ayaa naga haday iyagana waxaanu u rajaynaynaa guul inay soo baxaan oo ay u soo baxaan maragtay si nabadgelyo ah waxaanu maaragtay cod dheer aanu ku odhanaynaa waxaanu aad uga xunnahay in dadka la caburiyo waxaanuna idiin rajaynaynaa haddii aad tihiin maaragtay dadweynaha somalilan dal iyo dabad meel kastaba ay joogaan inay, inay imaqlayaan waxaan gaar ahaan ugu mahadmaqaya qurbajoogta xisbiga waddani oo maragta garab weyn iyo gacan weyn ka qaadatay maaragtay booqashada aannu annagoo halka ku marayno gacan weyn bay ka qaateen iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waanu ognahayna inay yihiin wadnaha xisbiga waxaan kaloo maaragtay mahadnaq ballaadhan iyagana aan u jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga wadani iyo murashaxa xisbiga wadani oo iyaguna dhiirigelin badan nagu siiyey inintay xidhan yihiin dhallinyaradaa yaryar inaan laga qoob qaadin iyagana waan <imitation> u mahadnaqaya waxaan kaloo maaragtay farxad weyn aniga i ah maanta inaanu la kulannay annagoo wafdidaa ballaadhan ah oo dareenkii la wadaagayna iyagoo lasii daayeyna farxad kale bay noo tahay sacab iyo soo dhowayn ayaanu u baahannahay t inay ku soo dhaweeyaan farxad maadaama lasii daayay maanta waxaan maragtay wax yar odhanayaa mragta xukuumaddan muddoxilaadkeedii uu dhammaaday waxaan leeyahay way dhammaan doontaa cagajulayntu way dhammaan doontaa caburhintu shacabka way ka dhammaan doontaa siyaasiyiinta way ka dhammaan doontaa waxay ka dhammaan doontaa suxufiyiinta oo ah dadka ugu jeelasha badan ee muddo badan lagu xidha meeha iyagana waxaan u rajaynaynaa inay caburintaasi dhammaan doonto waxaanu rajaynaynaa inaynu dhowaan haddii alluhu ka dhigo inaynu sidan laguma jirayo lagumana sii soconayo xisbiga wadani wuu guulaysanayaa waxaynu geli doonaa doorashooyin xor iyo xalaala cid dalka xoog ku haysanaysa ma jirto horena ugumuu qabsan xoog iminkana xoog kuma haysanayo maadaama dhallinyaradan halka fadhiya waxay wey mujaahidiintii xisbiga wadanibay ku sunta yihiin dareenkoodiibay muujiyeen waxay muujiyeen in maadaama uu bxisbiyadii mucaaradka ay dhammaan xukuumada ay kala noqdeen

taageeradoodaas waxay ahayd maaragtay dareenkooda in lagu xidhona xaaraan baanu aragna dhammaan ciddii tacadi loo gaystay iyo ciddii ku dhimantay intii xukuumaddanu joogtayna ilaahay waxaanuga baryayaa qof walba inuu si maaragtay caafimaad qabta inuu ugu beddelo waxaan iyadana xusayaa halka inan ee dhakhtarka yaalla ee qori dabadii sida loogu waday madaxa

oo dhib a oo maanta taarikhduuna sheegi doontaa dadka maanta xukunka haya ee maanta wasiirada wakhtigoodai dhammaaday madaxweynahana wakhtigiisuguu dhammaaday xilligii ummadda somalilan u igmatay inay dalka hogaamiyaan wakhtigooda uu dhammaado cid isu diidaynay ma jirto iyana waa ogiyin annana waa nu ognaa haddana maanta dacadiyada ay ku sii kacayaan haddana maanta ay kusii samaynayaan dadkii

gaarka ah iyo beegsiga gaarkaa ee lagu beegsanayo xusbiyada ee ay ku beegsanayaan awooddii qaranka ay ugu adeegsanayaan cadaaladdaradaas waxaanulena wr wana waxaanulena war ka waantooba hadday janalaalka tahay wanln a waantow admadaxweynaha waktigiisudhabaadka waantow imaadreer andiku baaqana dadka tacadiga ka day tacadig wuu dhammaan doonaa sidaa ogyuu sheegay wuu dhammaan doonaa tacadigaas mxuu ka dambayn doonaa un sharcigoo lasla tiigsado waxaa weeyaan wax kale waa lakala qaadaa hantida waa la kala dhacaa laakiin fikirka si kastoo laysu caburhiyo qofku waxa uu aaminsan yahay lagama qaadi karo xadhigna lagagama qaadi karo cagajugulaynna lagagama qaadi karo dilna lagagama qaadi karo xabadna lagagama qaadi karo markaa waxaynoo ballana inaynu halkaa ka sii xadhka xidhanno waxaynoo ballana in ahta aad dardar ka sii qaadaan oo mxaahatay tacaddigaa dhacay

أنت قريه هذي لقاك حيي قبل لك هلا لجيي وحاسو تعدي وحين قنا وح تاريخ ذو قلا حكومة ضم وقت جاي دي دماغي وحتى هنا الجميال تاريخ تحس دانتو أو بيجش كتاريخ ذا إبره تول مستقبل كهدي على يلي صفحة ذا هوريك جليا إن حدو جونا دعوة ضد ماها لأنك هذا يجونا وح حال كاسي كله حسين هذا نيسو ذا كله حليبان فيصل أو كترس المدن وكل ذا وعناي شيء جاي هنا اللي كهربا سيفشر عدرا على قصو حري

kuwa xidhanna hadhayna waxaanu leenahay codsanaynaa in si deg dega loo sii daayo waxaanu booqasho ugu nimi sida horbud loo yidhi <laughs> dhallinyarada ku xidhnayd jeelkan mandheera ee laga soo xidhay gobolka togdheer marka koowaad waxaan leenahay dhallinyaradan la soo daayay idinla dareen baanu ahayn xidhnaanshihiinana idinla dareen baanu hayn soo dayntiinnana maanta idinla dareen baanu ahayn inta harhsanna waxaanu leenahay ee jeel ku hadhay insha allah xorriyaddiinna waa heli doontaan nagaanshiyaa jeel ku jirtaanna idinla dareen baanu nahay marka hore saynu wadogsoonnahay qofka muwaadinkaa ee somalilan darakaahi wuxuu xaqu leeyahay waxauu distoorku siiyey ee xorriyaddaah waxaa quruu xorriyaddiisa ku waayi karaa dembi uu galo oo ku cad distoorkeenna ma aha dhallinyaro meel hadday doonto haa mudaharaaddo haday doonto ha banaanbaxdo fikirkeediyo dareenkeed ha muujiso waxu bannaynaya in la xidho aanmiddare wadin aan cid waxyeelaynin oo mudahraadlmia halkaa la joogta waxay ku galabsan karaan in lasoo xidhaa waa sharcidaro waa kalad waxaan usoo jeedanna xukuumadda xahigga maalin walba joogtada ah ee lagula kacayo shacabka reer somalilan iyagoo aan dembigelin garaacista iyo jirdilka loo geysanayo

halkaana way ka sii wadan doonaa dareenkooda insha allah waxaynoo go'aan iaal dareenkeenu saas inogu socon doonaa hadii alle ka dhiga inshaa alla waynu w soconaa kala horeyn mayno guushana waa gaadhaynaa inshaaala sa ugu dhaqsaha badan ilahaamarkiisa qaar ka mid a dhallinyaradii maanta xiriyadooda dubi helay waxaana ay sheegeen inay aaminsan yihiin fikirkii hore loogu xidhay islamarkaana aanay waxba iska bedelin waxaanu nahay doallaka dhigo maxaabiistii lagu soo xidhay aragtidooda lagana soo idhay gobolka togdheer

aduu all a digowabamdabsiuna waba naga bdladuu <laughs> al hgdhera waanu soo baranna oo dad mar daba loogu hanjabaya ama lagu soo qabanayo ma in waxna maaaan dhcin wana maaaan amayni cidna maaragtideedu baanku xuanna maantana aad baanu faraxsanay oo afar iyo sodonbaan ku soo baxnaymahooagati